Aynu halkan ku soo dhaweynaynaa buuggan la yidhaaho Qardaas Jacayl Ma Quraan Wadaadadu oo uu qoray Cabdiraxmaan Maxamed Abukor oo Cabdiraxmaan Masmas kumaaga dheer. Run ahaantii waa buug aad u xiiso badan oo waxyaaba ku cusub inta badan waxyaabaha buugta ay Soomaalidu qoraneen taariikh ama haddii lagu yiraahdo siyaasada u badan iyo dhacdooyin. Laakiin isagu waa dhacdo jacayl ah oo run ahaantii aad ku soo jiidanaysa. Buuggan waxaan ka mid ahay dadka akhriyay intuu Cabdiraxmaan waday qoraalkiisa la rafiyo garaynayay. Waa buug ku saabsan sheeko jacayl oo Hargeysa ka dhacday oo uu si fiican isugu dabriday, si fiican suugaan iyo qoraalba uu ugu soo bandhigay. Waxyaabahan aadka ugaga helay waxaa ka mid ah sida sheekadu isu daba socotee, sheekaba sheeka kugu dhibisay inaad buugga wax xiisa jabayn markaad beech akhridid ay kugu kallifayso inaad beejka kale sii xiisaysid bal warka waxaa ka soo bixi doona oo run ahaantii hadda sida ugu casrisan ee buugta loo qoraa in sheekada hordhacana in yar xagga hore lagu siisiyo macaankeedana lagu dambaysiiyo. Af-Soomaaligiisu aad ayuu u xigmadaysan yahay suugaanta ku jirta, suugaan lasoo xushay oo muhiima weeye. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa qoraaga. Mudane iyo Marwo, waxaan kugu marti qaadaynaa bandhiga buugga oo ku beegan 30ka bisha Oktoobar maalinta Jimcaha habeenka Sabtidu soo galayo. Waxaan rajaynayaa inaan habeenkaas isku aragno madasha bandhiga buugga aan si weyn uga sheekaysano sheekada ku saabsan buuggan Qardaas Jacayl.